السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي دقالقة أقيار تشرفت له إلى جوكت جنال كمامونو إيا ساحيب دقالقة إيا سودواذا نو سودواذا قيري فرحة سودواذا إسكسو نقط كلي أو ناكسن هاي عاو أحد وهبين وقلب قاب وليه دي إيوح لجرو وحان إذي لجوغا لنا عكلان ستوسي إذي لجوغا إن شاء الله سؤال آدو فربضان أيا لغا قبا دنكا caafimaadka xubinta taranka ee dumarka waa meel iska howl badan soo hayaabinina aan xinina hawl walinina ilaahay barya dhaxdana u xirta danta idinta la horey Soomaali wixii u tiri qof walba mooyahiis aa u shuuran marka amurta qeyr Allah ka dhiga Allah nooga dhiga dhamaan cilado badan iska jirjiraan noocyo kala duwan waa dadka tabanayo ilaahay barya mid kale hawsha adiga ku taalo tabar iyo energy gali u duceyso waqti iyo juhdina gali adiga ta ku taala hadaan wax ka qabannin cid kale wax ku qabaneysa mal ilaahay ka sako marka soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada dhiri gelin ayaan idin wadaa aad u kooban insha Allah hadaad wax ka fahanta Allah idii barakee adaa ka fahm weysaan dib male waanada ama dhiri gelinta dad badana waxba ku fahmin dadna waa jecel yihiin oo waxba ku fahmaan soo adiga iyo nasiibkaaga anigana wax qeyr la Allah ii soo dhiibo ee laga duceeyo soo dhawaada welcome halkan ugu xasidii waa anaga ka hadlayna caawa meeshan marka waxa ka taagan muran badan sometimes waxa jira ugu xaanta way dhamaatay gabdho badan aad dhahayo habreere ugu xaanta hadii wax badan Ilaahay qofka siiyo waa dhamaatay maxaa loo dhahaa been maaha waa dhamaatay waxa lagu leeyahay horta meesha ma lagu fahansii karaa ma fahmi kartaa meesha waxay u baahan tahay ma fahmi kartaa meesha hawl badan ay u baahan tahay meesha farxad ay u baahan tahay Allah sahlo jimicsi yaa la rabaa makaanka dhan hadii uu gabo maratay blood circulation ama dhiiga jirka wareega haduu gabo kalarka xataa ma noqonayo guduudka kalar kale isku bedela oo dambas camal ah madoobaad sida qofkiinu bari hore dhintay camal ama qofkiinu baqtiyay camal marka meeshaan waxay rabtaa blood circulation oo ay la socdo sidoo kale jimicsi rabtaa waa aragteen aan maleynaa dowladaha kale ama dadka kale gabdhahooda jimicsiga aad ayay ugu guubaabiyaan annagana cid ku dhahaysa jimicsi ma jirto jimicsi waxaa xasuusanaa iscaateen markii la rabo adigoo dhuuban aa jimicsane fiiri gabdhaha kale oo ajnabiga jiim hadda iska soo qorto wadamada qurbaha aad joogto dada isleedaha dabaylaha sido marka waxa iska caateen qofaa leedaa ordiiso danteeda may ku sheegay intay ku joojisay maxay ku leedahay kaale qof dumaraa tahay cilada aan aniga isku jimcinayo ama jimicsiga aan u raadinayo waa inuu raximkayga ii helo fresh blood dhiig wareeg inuu ii helo may ku dhahe may dadka waxay qabaan ma ku sheegaan qof walba tiisa la ciira qof walba mooyihiisa u shuura Soomaada maqlin soo waaka marka ugu xaanta daciifka ah maxay la kori weysay of course jimicsi la'aan lama korto because dhiigga ay ku kori laheedbo adigu waa maada keenay waa may mid kale nafaqo fara badan oo jirka u baahan yahay hadaadan siinin oodan baranin mid u sii fiican female hormone ama ugu xaantaba korido oo fertility u fiican intee kaaga imaanay mid kale rixmka brasharka waa u daran yahay sida xanaaqa nerfiska qofkan waxbaba fahansanayn qadoo u kacaa nin la tilmaamaya la yiri ama qof la tilmaamay tagay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin marka meeshaan waxay rabtaa tilmaam badan wixii nafaqada kori lahaa wixii ma aragtay hagaaji lahaa haddii xataa korto aynu soo bixinin waa dhib marka inay korto inay soo baxdo tubooyinku inay shaqeynayaan systemkaaga dhan inuu shaqeynayo oo wax ku anfacayo tartiibaana loo bartaa haddii lagu dhaho riximka wax lagaa fahansiina ama riximka wax lagaa bara waagaa soo baxayo gabalka soo hadda ma dhaco galabgaab ma waagaa soo baxay maanta gidiga aa laga hadli karaa riximka iyo qaababkiisa iyo qaybabkiisa way aniga dadka ila soo xiriiro nambarka hortiina yaala badi su'aalaha ay dhigtaan amaba ay balanta dabiibi dadaal ka soo doontaan qof walba wuxuu ka cabanaa soo idima dhihin seefiga wajirada ama kafka sidoo kale gudaha makaanka banaanka burada tubooyinka xiran ugxaansidaha
أمين قبلوها هدي كودهان رحم كان كفالونينا لمسو كوبي كرو انت سؤالي قبان إلهي حافي ما تكينو أمين ربي مركا أوكحان تدعيف كامل لكوري كرا يس قفكو إلهي لقربلو ولكوري كرا حقيا مركا لقبلا باوح كوا حد الدعيف كأه وصاداشو إي شيغيسو أما بارس إي شيغيسو إسكلاف حداد نفقة باللوضو رحم كردن أي سلة تعالك هلا ديق نفقة فيتامينك ديرتا وح نظيفة كل أساهل لدون إن شاء الله ده بديت أساقو ورابنا وحانتي هراء وكوكورينا إن شاء الله صفك يسوق جليسا سيدة حداد أرى تدات صفك جرو قفك مركي لقابل قفك كوحيقة إيمانا يا سنة حدا نقفك كلا مركي لقابل قفك كلا إيمانا ساسو كلاوة وكنتي هراء دامج كهي مركي بحضو إي حب إي بي إي عدد إي وحصور رعدي إسك دامج وذي سوا بحضو كوي كلا صفك سوق جلايا markaas hadii ilaahay uu ku guntaa ay soo tufanta inta soo marto haajada ay dhacdo isku imaadkeena allah nabadiyalo waa markaas marka soo meeqay qaada kartaa halkii uu kun oo koreeyso saddex bilood oo wareegay qaadata soo gabadhii isla tacaali leedahay fadhi kuma yaalo allah kula garab galo aamiin ya rabbi hadii lagu yiraahdo daciif waaye waa ka sheekaysanayna insha allah ukuntaada daciifka meeshuu ka gaaray هيه دي رجلي وناكسن غير بدني فرحل السود هذا هول ولن إلهي بري دعيسه وح الله على وحي رحم كلا قشيعه ترتيب تعذو برا أن إنا نكون دي رجلي وأكون فرح سنة يسود عي وأكون سود عي جبر كسر أنت نتقان أنت أنا أقولن الله على قرب كله وكان دعيفنا ولو كريكرا هيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.